waxaa iska soo daba dhacaya qeylaanta ka imaanaysa qoysaska reer guuraaga ah ayay ku dhuftay abaarta guud ee dalka ka jirta. Qoysaskii ugu badnaa oo ku soo xoolo beeray abaaraha ka jiray dalka ayaa soo gaaray duleedka magaalada Baladweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaas oo ka yimaaday qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo ay abaartu ku xoolo tirtay, iyo weliba sidoo kale gobollada Bay, Bakool iyo dalka Andiriska nahay ee Itoobiya. Waxaana qoysaskan oo xoolo dhaqato ahaa ay waayeen xoolihii ay dhaqi jireen oo ay la tagtay abaarta, iyagoona soo micin baday inay magaalada soo galaan. Qoysaskan ayaa xilligan deegaansanaya duleedka magaalada, halkaas oo ay ka dhisanayaan guryo cooshada, hase ahaatee ma jirto wax gurmada oo ay weli ka heleen maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle. Dowladda federaalka iyo hay'adaha gargaarka waxayna xilligan codsanayaan in gurmad degdeg ah la soo gaaro, maadaama xaalada adag oo dhinaca nolosha ay wajahayaan degmada gooban leh dhexleen iska ahaan ee allu ku idmaayo dhexleysa iskiga ahna dhexl iskiga goosanayna dhexesha noogala imaaday dhexlihii waa nagala gugubi, gurihii yaa nagala gugubi. Haddii allu ku idbaayo meeshii biyaha ka cabayna ceelishii oo duurarka ay biyaha ka cabayna oo shawlida ah waa nool fadhiistay. Waxaan codsanaynaa dadkii aan ugu imaadnay oo walaalahayn ahay, haddii Ilaahay ku roon yahay waxay hoyna aan haysanay, siyarina aan haysanay, nolol fiicanna aan haysanay, hunguriyaa noo daran. Magacaygu waxaa waaye Idris Xasan Cabdille. Waxaan nahay nin soo qaxay oo Ilaahay ku roon yahay xanuunsan, oo Ilaahay ku roon yahay harrow ka soo qaxay, oo tabareysan, oo xoola Ilaahay ku roon duurka ugu soo baxeen. Alxamdulillah meeshaanaa nala keenay wax nafaqa ay Ilaahay ku roo iyo daawo ma haysta, wax noolal ma haysta. Cid allaala ciddiina soo caawin kartaan soo caawisa. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Baladweyne waxa ay sheegeen in qoysaskan saacadihii ugu dambeeyay ay soo gaarayeen Baladweyne, ayaguna tilmaamay in weli aysan helin wax gurmada, waxayna ugu baaqeen hay-adaha samafalka inay ka qayb qaataan caawinta qoysaskan. Anagaa nolo fafadhiya, waxaa jira aqalheeryaal fara badan oo dad ay wataan soo guura, ilmihii oo gacanta la haystaa la yimid, xerada waa la iskor saaran yahay. Dadkaanta inay ku jiro hadda Hirshabeelle waaye, dadka iyagana abaaraha ay beeray ugu soo dhaceen waaye, dadka godoomarada dhisan arkaysa diirin ayaga waaye, xerada dadkii ilin islaan ahoo baahan oo dhibaato ahaa magaalturihii tiro soo haybsatay. Marka maamulku heer gobol iyo heer degmo oo weliba degmada maanta ay martiqaadka in aada uraga nuglaatay, waxaan ka rabnaa dadka mas-uuliyadda ka saaran ee xilka lahaa ee geedaha la maxkumaayo dadka la xukumaa, dadka oo dhimina haddaan la ogeenna dhibkeeda ay leedahay. Laakiin waxaa la rabaa reer aan loo saamin lama raro. Saanka maamulku saanki waay inay saanka badiyaan, la socod shacabka beesha ku dhimina ay badiyaan. Meeshaan aseed u jeedeen waxaa la yidhaahaa il waxay u jeeda ilaala ka dhan kaamkan kaam cusub waaya kaamkii hore oo nasiib. Marka ayaantan mar walba isoo wici jirto Ilaahay meesha bal soo arag, waan soo aragnay waata u jeedeen aqal heerigii caadiga ahay oo baadiyaha deganaay ayaa maartay meeshaan ku dhisin. Abaartii hadda ugu dambeysay muxuu ahay wax dhibaato badan ay keentay. Dadka hadda meeshaan aan joogo xataa mashquul ma leh, mashquul la'aan waaya. Kuwii hore nasiibkay ku dhagan yihiin duqdaa u gaday khayr Allah ka sii ajir Allah ka sii. Marka annagana wixii Ilaahay maartay oo aan maartay ku caawin karnaa insha Allah waa ku caawinaynaa. Hadalka inaan una meel dheer gaarin insha Allah hadii Ilaahay raa waa rajaynaynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa state-ki Hirshabeelle oo madaxweyne Cali Guudlaabe as madaxdu u ahay. Waxaan rabaa dadkaas waa sanadkii hore adaaba joog goob joog ahay abaar ay ahayd. Waad ogeyd xataa biyo dhaamaysa ina meesha aad ka samayseen. Haddana sidii dadkii waxbay u tari waayeen. Dadkii waagi hore waxay dhisan jireen baca. Hadda dadkii baadiyaha ka imaaday aqalahoodii oo aqal heerig ahay ayay meeshaan la imaadeen. Intaas waxaa waaye waa tabarlaan meesha ka jirta waayo. Codkaynana hadday waxaan u sheegaan kula hadlaynaa hay-adaha samafalka, NGO-yaha, muxsiniinta, intoo Ilaahay wax u dhiibo wax sadaqaysan karta inay meeshaan la soo gaaraan. Si kastaba abaarta ku dhufatay Soomaaliya ayaa sii sare kacaysay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, iyadoona xilli roobaadkii la filayay uusan si wanaagsan u di'in sanadka mar kale, taasoo xaaladda sii murjisay. Ma jirto weli wax gurmad oo ka yimaada maamulka Hirshabeelle, dowladda federaalka iyo hay-adaha gargaarka ee soo gaaray qoysaskan ay abaaraha saameeyeen. Cabdishakuur Maxamed Xasan, wararka Shabeelle, Baladweyne. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha